waxa laga hadlayay waa amniga dalka. Sidaad ogtiina dalkeennu maanta marxaladda uu marayo inoo wada soconaa. Horta marka hore waxaan cudurdaar u samaynayaa, annagu waxaan leenahay guddi la yidhaaha guddiga amniga oo uu leeyahay baarlamaanku iyo guddiga maxay leenahay difaaca. Wixii warbixinana iyaga ayaa noo keeni jiray oo noo sheegi jiray amniga. Laakiin haddaan ka hadallo waxyaabaha inoo ognahay ee amniga dalkeenna, dalkeennu maanta marxaladda uu amni ahaan ku jira waynu ognahay. Taas uu ku jiraana maaha mid aan ku eedayn karno. Caashaa samaysa wixii hebel baa sameeyey. Waa marxaladooda saaran ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan amniga. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ku noolahay caasimadda qaranka, waxyaabaha aan la kulanno mar walba amni ahaan. Waxaa dhacday mudane guddoomiye horeyna aan u soo sheegnay, marka aanu soo baxnayno imanayno, hadda amnigu hadduu ka bilaabmin qofka shaqsiga, una ka bilaabmina muwaadinka Soomaaliyeeda, una dalka ku wada fidin, amni la-aan cidna ma socon karto. Kulankan maanta fadhino haddaana loo samaynin amni oona jidadka inta la xidho ayaynu ku soo bixinnago ciidamadeenni staafkeenni wadana oonaynu ku imanin baarlamaanka, ma soo shaqo tagnan, mana nimaadneen. Amnigu waxay danta ugu jirtaa waa dadka dhan. Mudane guddoomiye maanta waxaa soo kordhay hab dhowruur sheegay in baabuurta la baadhayo, annaga waa lana dejiyey. Hadda dhibaanada seegnay baabuurteedina waa la baadhay. Waxaanu isku qancinay dhacdadii dhacday habeen hore ee ku dhacday walaalkeen, ilaahay caafimaad ha siiyo, anan u wada ducayno. Wuxuu ahaa walaalkeen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa xildhibaan qaran. Waxaa loogu soo xidhay baabuurkiisa, halkee lagaga soo xidhay, halkee uga timiday, ma isweydiinay. Amnigeennu guryaheennu ka bilaabmayaa ilaasa marka hore aan amni ahaan guri ahaan la noogu sugo. Mudane guddoomiye, annagu markaanu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayna waanu ka cararnaa, waanu ka cabsannaa. Habeen hadday tahay ma tusno idiyadayada, hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada. Waxaanu u samaynaana waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeelaynu Soomaaliyey dalka inaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqayno. Hay-adihii wixii saarnaana ha loo yeedho, hana lala xisaabtamo. Hawshna ha ahaato gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Laakiin amnigu kuma jiro taas. Amni la-aan waa nololla-aan. Kow waa inaan amni helaa, kadibna nolosheennu ay hagaagtaa. Anigu guddoomiye, hadalkeennu ha ahaado la xisaabta lala xisaabtamayo hay-adaha amniga. Waxa amnigii dalka faraha ka saaray oo faraha ka qaadeen lahaa maxaadana waa amni darrada u jirto. Waxa habeen walba dad loo laynaayo, waxa xildhibaanadii ay guryahoodii uga soo bixi laayihiin, waxa shaqooyinka loo tegi laayahay, waa in layskula xisaabtama. Mudane guddoomiye, oo loo yeedhaa walaalkeenna qaabilsan, amniga dalka u qaabilsan, lawyacadda ilaa raaska booni dalka amnigoodii maanta ma sugna. Ifafaalo colaadeed oo badan baa gobollo badan ka jirta. Wax badan oo socdana waynu ognahay. Waa yeelwaayo, waa inagoon siyeelyeelayn. Soomaalinimo waxa lagu dabaalo, hana lala xisaabtamo.